waxaa nagu kelifay xusbiga laidhahaa <laughs> xusbiga kulmiye degmada sayla isaga halkaa dhigay waar degmadani dad bay leedahay aan wax weyn ku magacownayn oo xilal yar yar oo aad u hoosey oo maynare bay leedahay dagaal bay inagula jiraan dagaalka ynagula jiraan maxay noogu keeneen wax alle waxay noogu keeneen ma jiro xirji xaaji cali xasan oo halkaa fadhiyo guddoomiyaha isagoo wasiirabuu halkaa soo fadhiistay wuxuu sayla u ballan qaaday inu waxu qabanayo

iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne mustaqbalka dhow aaaamaa fooda inagu soo haya aad iyo aad baa usalaamantiin mar ora waaa idiku soo dhaweynnaa degmada saylabari oo runtii ku suntan taariikhda xusbiga wadani uu leeyahay e, waxaana doonaynaa inaa ina waxoogey faafaahina -fa idinka siiyo degmada iyo xaaladeheeda haddii aan idinka siiyo amar rdegmada waa degmo ballaadan laba kun oo cod baa yaalla inta maanta iska duwaangelisay goobtaas saddex boqol iyo konto qof baa iska duwaangeliyey toddoba cishana way socotay balacabanina boqol iyo siddeetan cod baa u yaalla degmada oo iyaguna gaadhbedela lix boqol oo qof baa iska duwaangeliyey degmada waxay degmadu culayska ku yimid u yahay komishinka doorashooyinka qaranka somalilan ee u dhaartay ummadda inay mideeyaanoo mid u noqdaan waaku cool dhacay saylo oo intaa leeg hal sanduuqbaa marka hore la keenay annaga oo ka cabanayna halkaa sanduuq ee naloo keenay ayaa waxaa dhacday halkaasa noogu yimaadeen maalin khamiisa iyago oo ay taageenintamaaogilegoaanmar horiaskugaasiiummada marki aanu tusnay war waaunaguma fila sanduuqani degmadu intaa way kabalaaan tahay iminkana qalad baa nala galay imika haddaba wakhtigan hanala siiyo waxaana lagu yidhi waa laydiinsoo sabta l war lan soo siinaya jibcii baa na laga qaaday maanta kun iyo laba boqol oo cod baa iska duwaan gelin lahaa sayla laakiin dayac ay dayaceen nimanka commisiinku waanu dareensannahay inaan cid degmadan qiimaynaysaa aanay ku jirin cidina kala xisaabtameen cidinaa u tegin cidda lagu sheegay macaal mas-uuliyiinta ka tirsan beeshan degmadan leh awgeed baa nalaga qaaday sanduuqaasi

saddex goor buu galay maxaa la ydhaahdaa ay sayla doorashooyin tii labiiyo tobankii boqolkiiba shan iyo siddeetan baa sayla uga cudeeye xusbiga wadani tii toddobiiyo tobankiina boqolkiiba shan iyo siddeetan baa xusbiga wadani ka helay tii maantana boqolkiiba sagaashan iyo shan buu maanta ka helay aaanu waxaaanu rajaynaynaa oo aannu ku rajo weynahay ta maanta soo socotee madaxweynaha

wa ayaan darooyinka jira iyo dhibtayna haysato weye waa kii hada qabtay waa kii guryaha u dhisay waa kii kulmiye oo da waabtayigabtaguleey wamanta guryaadisay mabatgikaraba waabaa isu da lakin waaba nala gaa aadaa waa qofka keliyata oan kara xukuumadii kulmiy wab uga qabtay markaa waaasheg degmada a alk ta fadhiya

labadii habeennimo wuxuu ku soo khatimay degmada sagaloo markhaati baynu ka wadana o halkaas aynu taagnayn maantana wuxuu ku soo khatimayaa waxa weeyaan waa duwaangelintii waxaa kaloo aan ku darayaa intaa ah waar degmadani dad bay leedahay aan wax weyn ku magacownayn oo xilal yar yar oo aad u hoose oo maynare bay leedahay dagaal bay inagula jiraan dagaalka ynagula jiraan maxay noogu keeneen wax alle waxay noogu keeneen ma jiro

استجع يا حقولة استجع كش قيستي استجع مالو البهل كاتاجن لكن ما أنكو كرين وأنكو سومري كرين وأفكو تاجايا يا وأنكو أقولين وأن مان وكو أقولين وابو وحكو سينكرنا وحبون ما سينكرنا وما يا وحلا وحنسينكرنا ومشاوي على ما شرتو

oo asaso gaab amadoonaan maaab gaaac doontaan war mlma beedhegy war ma dhegaysan karano ama dhgayakara waaw haddaad doonaysaa ia kusii jirtaan sidaaa tihiin oo lix sanoo dambe sii dulmanaataan oo sidaa haataan cid kastoo di yimaada masarada haddii kale ya waa wamatawamadaymaal wab alkaaag fahiya